ay toole dhacay kiis lamid ah in la isku eedeeyo ku qosle kaptan Kufay xildhibaan Khaalid Maxamed Hoori oo ka soo baxay xisbigaasi wadani isla markaasina ka tirsan xildhibaanada guraha deegaanka magaalada Gabiley ayaa ka hadlay macallimiin iyo halwadeenada jaamacadda Timcade oo xalay toole lagu xixiray magaalada Gabiley xildhibaanka oo ka hadlaya sababaha xarigooda iyo walibana waxyaabaha lagu eedeeyay in loo haysto ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa hambaarin xooga oo ku saabsan xalay wixii magaalada Gabiley ka dhacay oo ahaa xadhigii caburintii tacadigii sharci ku tagrifal awoodeed oo ka baxsan xayndaabka sharciyada Soomaaliland xalay waxa magaalada Gabiley lagu xiray haldoorkii waxa weyn bulshadeen lahayd ningarboodkii waxa weyn aqligii iyo aqoonyahanadii iyo dhaqaatiirtii bulshadan waxa weyn hagaysi waxa xalay la xiray waxa weyn maamulkii jaamacadda Timcade oo ah jaamacad dawli ah oo waxa weyn bulsho badanna runtii waxa weyn soo saartay haba xidhaane waxay ku xireen kiis aan Xuseen dhinacnaba ka Xuseen oo waxna ka gelin waqti aan munaasib ahayn iyagoo aan waran u haysan yeermo iyo mid waxa weyn kalaba waxa xalay toole dhacay kiis lamid ah in la isku eedeeyo ku qosle kaptan Kufay haddaan si faahfaahiyo waxa weeyaan cabaaro 10 habeenimo waxa guryahooga laga soo guray waxa weeyaan macallimiintii iyo maamulkii ugu sareeyay jaamacadda magaalada Gabiley oo ay beegsanayaan ashkhaas waxa weeyaan aan u aragno in looga faa'iideysay kuraasta dawladda hab siyaasadeed iyagoo isticmaalaya waxa weeyaan ciidamada waxa weeyaan laamaha amaanka ee waxa weeyaan gobolka Gabiley haday tahay taliyaha qaybta iyo saldhigaba xalay waxa la xiray oo xabsiga loo taxaabay waxa weyn akademigii ama macallinkii macallimiinta ama diinkii dhimasha oo runtii reer Gabiley wada garanayaan iyo bahda waxbarashadu Maxamuud Maxamed Cumar Maxamed ogaadeen waxa weyn gudoomiye ku xigeenka jaamacadda maamulka maaliyadda waxa weyn madaxa imtixaanaadka iyo gudoomiye ku xigeenka qaybta waxbarashada academic assistant-ka dhammaantood waxa lagu haystaa kiis aan Xuseen dhinacnaba haddii waxa weeyaan dambi cid leedahay waxa yeelanaya cidda horseeday in xus qaran iyadoo lagu jiro in heeso xisbiga wax axsaab ka saarto waxa magaalada Gabiley ka dhacay 14kii May iyagoo shacabigu xusayaan dabaaldega 18ka May sida shacabiga reer Soomaaliland lagu yaqaanay in maayarka magaalada Gabiley iyo xulufo u wataa ay khayriyada magaalada ka saareen heesa xisbiya iyagoo walibana ay soo kareysteen ashkhaas ku dhawaaqaysa waxa weeyaan Aabe Muuse kama xumin waa madaxweyne qaran dhib ma leh laakiin waxa dambiya in lagu beego hanaan xisbi in lagu beego maalin qaran sidaasi la mid ah waxa lagu eedeeyay in maalintii 18ka May bulshadii weynayd ee shacabiga Gabiley oo goobaha maray ayaa ridi ficil ka sameeyay wixii maamulkeed uu ku kacay oo ahay in hadii la yiraahdo Muuse in ay imanayso in lagu dhawaaqo ciro hadii lagu dhawaaqo kulmiye in wadan in lagu dhawaaqayo shacabiguna ay xor yihiin dimuqraadiga ahay laakiin cidii jidka qaldan jideysay ee ugu hor bilowday waxay ahayd runtii maamulka waxa weyn magaalada Gabiley ee runtii loo dabray dhinac walba marka maanta waxa keentay inuu isagiina ku tacadiyo institutionadii ugu sareeyay oo xirxiro maamulkii macallimiintii jaamacadaha bahdii waxbarashada iskuulaadka ilaa imikana ardayda qaar ay u xidhan yihiin arintaasi sidee baad hadaba waxa su'aal isweydiin leh goormay kelmadda ciro ay dambi ka noqotay waxa weeyaan dalka iyo magaalada Gabiley goormay Muuse ay ka noqotay in waxa weeyaan xalaal oo qaarna lagu xidhin iyadoo isku munaasibad shacabigu midna uu ciro lahaa midna Muuse lahaa ugu dambeyn waxaan halkan ka dhaliilayaa laamaha ammaanka oo ku sifoobay habka siyaasadda hadduu yahay taliyaha sirdoonka magaalada Gabiley ugu sarreeyo oo runtii beegsi siyaasadeed ku haya saxaafadda bahda dhaqanka waxa weeyaan haldoorka waxa weeyaan tacliinta waxbarashada iyo bulshada kale Gabiley oo hab siyaasadeed uga faa'iideysanaya in wax laga qabto iyo sidoo kale
عدة خصيصه وحويان لا ما هم نقوم إن واحد كلار كان فرين أن رنتي أن كسو كوبياب إن سيدك دقه لو سيدايو أشخاص سو حدا وحويان هذا الكا لغو هايستو إياه أن عرو وحويان هدي إلا حدايو وارون أنوكم تاجر سنين مالين قرن إن لو بدل مال الحزبي وحويان سيدا أوجد هدي دم بأي نقطه وين لا سو حدا وحويان عدي خيرية دا runtii heesa kulmiye habeen 18 kamee ka saartay oo ugu horeeyo wasiir buuni uu ku xigo waxa weeyaan maayarku uu ku xigo ashkhaas kale waan la soo wada duubaa iyo kuwa kale hargeysa laga soo kareysay in aflagaadooyin khayriyada magaalada ka jeediyaan mar labaad shacabiga waxaan leeyahay nabadgelyadu waxa ku xidhan tahay ogolaanshaha shacabiga laakiin ma gibilay ogolaan mayso caabudin iyo tacadi ogolaan mayso sharci darro ogolaan mayso in waxa weeyaan guriyaha la isugu daato oo waxa weeyaan haldoorkooga la beegsado